وقبر يا يا ووطني وقلكاتا يا ووطني وقبر يا يا ووطني حسبك معارض كي وطني أيام مقالدة عير قابو مناسبات بلاران وقو قبتي مسوليين يتاقر يال ترابضان وكسو ديگرو كتي حسبك وعيد كواسي وصير اسمي وقو بيري حسبك وطني مناسبات دون واحد مداي سوبو حدافية انتاقر يا شاسي كسو بيري أيا وحاكا سو قيب غلي مدح حسبك وطني يوقو بالكسناك مدح دقامي ديو مسوليين كلي وغرين وح هالكاسي تاقر يا شاكو سو qaar kamida masuuliyiinta xisbigaasi wal soo dhaweeyay laaleer uu aadagaad ka soo horeen lahaag maare dibaato maare ayaa ku faaray qubiyaha cod u hayna in wal wuxuu dadka ku gashaday uu ka helaya xubna sharaf ka soo dhawaaday ee cod ka soo horeegay waxaan leeyahay soo dhawaada mustaqbalka madaxweynaha waxa weeye waa cirro muusa bihi mergaba cod ma yaalo intaas kadibna waxa halkaas hadalka isaga kala dambeeyay qaar kamida masuuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga wadani ku soo biiray waxaanu ahaan xisbi mucaarada mucaaradna muhaaf ma biiro waayo isku mabaadiiba maadaama xisbigayagii xaqii hoggaanka ka weydoobay waxaanu tal qaadanay xisbiga wadani aanu wixii aanu tamar iyo tacab iyo taagba la garab istaagno annagu heer ay gaabo hadaan tahay wadan aanu kugu jecelnahay waxaanu sheegay muuse bixi halka waxba kuma yaalin heeg maxkamadda la usaaray ku soo biirnay haddii xisbiga wadani baanu nahay markii aanu rogrognay oo dhan walba eegnay dhan walba eegnay ogaanayna xisbiga kaliya ee maanta talada dalka qabanaya ee maxay ay tahay dadkiisana hananaya u yahay xisbiga wadani waxaan ka soo wareegay xisbiga aadanaan ku soo biirnay xisbiga wadani waxaan leeyahay reer uci waaba bariyay oo waxa baa kacay oo wanaag baa dhashay wadanaynu nahay xisbiga uci waxaanu kagaanay hoggaankii xisbiga markuu burburay isagii kala jabay xankiisiina u dhaafi waayay kaalinta xaq waxaanu maanta ku soo biirnay xisbigii xisbiyada waa xisbiga wadani eegnay aanu tashanay aanu aragnay meel aan waxba jirin inay tahay xisbiga ulun ayaanu ku soo biirnay xisbiga wadani ballanta waxaanu ku qaadnay aanu xaaqayada iyo tamarta yada iyo shirinka yada iyo waxa laale wixii taageerayaa degmooyin iyo gobollo iyo gobolka dhexdiisagana joogo aanu keeni doono xisbiga wadani haddaanu nahay madax iyo majo xisbigii la oran jiray ucid dadkii tiirarka u taagay hiil iyo hoo waxaanu la garab taagannahay xisbiga wadani sheekh jamaal cali xuseenow xankaagii hoos baad u celisay adeegaabaad noqotay ayaan markii aad tidhi geela iyaga iyo geela muuse biixi baa isku jira annagu waxaanu nidhi xisbiga wadani ee geela somalilan oo dhammi ku jiro inaanu ku shubanno sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag maxamed jaamac daaday iyo xubno kale oo xisbigaasi ka tirsan kaliya laabaan u soo dhaweynayaa garabka xisbiga wucud ayaan soo dhaweynayaa ku soo dhawaada xisbigiinni qolada ku soo birtay xisbiga wadan iyo aad baan isu dhaweynaynaa annagu ah odayaashii wadan iyo weynayna taageerayaasha muga iyo miisaan kale ee ka soo digan rogtay xisbiga wucud hor maanta xafladeenanu aad iyo aad ayaa u sarraysa xisbiga kulmiye abaaraha gobolka Sanaag ma uu soo eegin gabigiisuba soo dhawaada xukuumadda wadaniya dadka iyo ragga iyo dumarka siday u dhammaayeen iyagaan cidina ka maqnayn ku soo biiray xisbiga wadani waa idinku soo dhaweynayaa dhammaantiinba soo dhawaada soo dhawaada waxaa timaadeen xisbigiinnii waxaa timaadeen xisbigii la wada lahaa waxa u sababa maanta inay wucud nagu soo biirto anigu waxaan aaminsanahay inay sabab u tahay caliguray sababta oo ah wucud oo ishaya oo laba garab ah ayuu wuxuu yidhi iyagoon meelna lagu biirin oo ishayntoodii ay taagan tahay anigu waxa weeye waxaan iskaga biiri doonaa dee muuse biixi cabdi nin weyn oo siyaasiya runtii kuma hadlo abyaalad qaawan wasiirkii maaliyadda oo wasiir qarana oo gaashaanbuur baanu nahay bay tii maxay tahay magaalo burco gaashaanbuur talafteeda sheegaysaana ma dhammaystirno oo annagaaba ka mid ah ee wadaniya dhammaan xubnaha sare reer ucid haddaanu nahay xisbiga wadani waxaanu idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo xisbi furan iyo xisbi caafimaad qaba iyo xisbi ay somalilan oo dhammi ay wada leedahay socodkii wasiirada iyo qoladay nala tartamaysa ee muuse biixi ka mid yahay waxaan leeyahay sool iyo sanaag iyo cayn ee somalilan waxaa degan qabiilka ugu gobaysan annagu haddaanu xisbiga wadani nahay waxaanu tegaynaa oo aanu ugu hambabaxaynaa sool iyo sanaag iyo cayn hadal gobonnimo iyo gogol gobonnimo iyo hadal ay ku dhex haddii wax la kala tirsanayo ula tegi mayno iyaroo lacag oo jeebka lagu sido oo inta lasoo saaro la sawiro ula tegi mayno xoolihii abaaraha oo ku jiray khasnadda dowladda oo guddidii abaaruuna ay gabtay inta laytuu qaado muuse biixi loo dhiibo reerkii somalilan wax bixin jiray in la yidhaahdo in yar baanu idii sidnaa annagu aqbili mayno ulala tegi mayno haddaa sawiro ururisaan iyo haddaa baabuur qoryo saartaan iyo haddaa budhar soo qaadataan miidaanka tartanka foodka baa inoo ballana wadani u codayn maysaan soo dhiigga u shubi mayno soo somalilan midayn mayno aynu ogolaan inay sawiro laysu geegeeyey
عبد الرحمن احمد يلسر تلفيشن كعالمي جيستر مقالة عير قابو.